horka netanyahu horta arrimaha oo socdo oo hadda oo asoo carab qaaday oo bimaal jireer iyo bimaal jileec netanyahu lax meesha is dhigtay ayaa lagu gowracaa sidaan maqalnay oo aan ognahay bimaal jireerka inay degnaa jireen markay iyo areerahee jilib iyo jamaaba areerahaas dhan inuu bimaal jireer degnaa ayaan ogeen marka nin ka yimid jabuuti ka yimid oo la dhahayo isaaq oo ah oo leeyahay aniga waxaan ahay bimaal marka arrintu waa iska caddahayba laakiin haddii la is barakiciyey dhulkii la iska qaatay magaca hadda qofka uu ku nool yahay xataa hadda leeyahay haddana qabiilka uu leeyahay buu laleeyahay qabiilkaas matiis qabiilkaas anaga ah arrimahaas wallaahi arrimo waxaa waaye oo bini aadanimada ka baxsan laakiin waxaan ilaahay ka baryaynaa arrimahan ilaahay in uu xaqeena na siiyo oo xaqeena ilaahay ilaaha joogo nin kale oo dhahay wiligaa maqashaad ilaaha joogo jileeco ilaaha joogo dhahay wiligaa maqasha jareerta lagu ogyahay ilaaha joogo magaca waa kuuli karaa laakiin ma aha adiga inaa afka inaa ii gelisid soomaaliana ka timid inaa idhahdid diraad tahay inaa idhahdid ceeb waaya misku degno iska qaaran manihi maa mis guursuno kuwa etoobiya tega mataqaanaan dhalinyaro badan waxaa jirta hadda isla shaqeyno oo etoobiya ki imaaday wax ku dhahay aniga bimaalaa nahay diraa nahay ilaa hadda waxaan fahma la ahayba aniga shidlan waa naqaanaa hersowel waa naqaanaa makana waa naqaanaa shanta shambar waa naqaanaa dadkaasna waana laakiin bimaal ilaa hadda waa fahmi la ahay bisraaxan waan arkaa ayagoo sansan kuurkuusan oo san burburan timooda adag waxay leeyihin aniga bimaalaa nahay dadkan waxay leeyihin anaga bimaal anaha ilaa hadda waxaan fahmi la ahayba bimaalka jaleeca iyo bimaalka jareerka waddanka qofkas kale waa u jeednaa dad jareer inay waddanka leeyihin lakin dadkan jaleeca ah oo leeyihin aniga diraan nahay lakin ninka jareerka wuxuu ku leeyahay diraan nahay taasaan ka yaabanaa neyo runtaada horta asagaa meesha isdhigay ilan ibni aadinka waxa waa kuugu dayaa ma fahantid si fiican bimaal jaleec 1989kii cidahaneed reer mashuunguli waxay dheheen idinka waxa waaye waa isleenaa mashuungul maxamed iyo bimaal maxamedaa kal nahaa reer bimaal reer mashuungali way diideen ma fahan waa bimaal aniga mashuungul maxamed manihi ay yihahdeen mashuungul maxamed manihi ay dheheen ma fahan si fiican marka hadda waxa waaye waxaa la leeyahay bimaal waa nahaa sax bimaal waa laleeyahay waa leeyahay maxalahay laakiin magaca adi aad sheeganaysid ani makasahay ma fahant laakiin ani waxaan ogahay bimaal deema dego iyo bimaal deexda dego jubooyinka ma fahan laakiin bimaalkan dilaacga oo maxalahay oo jareerka qaadanayo oo asagana uga hadli karin taasaa bal yaaban yahay maano kakac waa dhihi kartaa maxaa war adi markii raashin imaadi le adi raashinka i qaadee waa bexe markii gabadheedi dhib ku dhoco leh maxalahay waakan diya qaadana waa bexe markii kale ma lagu arkaay miya taas ma kuugu racsan tahay wallahi maya wallahi niyo dhibaato waa arrimahan ka socda soomaaliya wallahi niyo waa arrin markaasi oo bulshweynta culummada oo arrintan culumee u taala banaanka baxa soomaaliya ka socoto waxay u taalaa shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed waa inay ka tanaasulaan waxaa loo qabiilka ko ilaahay qur-aanka isku yiri iskaalmaysto wanaag isku kaalmaysto xumaanta iska reeba qofka soomaaliga waa inuu ka xoroobaa qabiilka dhibka soomaaliya haysta waxaa waa qabiil ilaahayna qabiilka wuxuu ku yihi sheegay aayad qur-aana aayadda qur-aankaasi usocota waxa kusii dhowgabonaysaa litacaarafuu bis ina akramakum cind allahi atqaab taqwada bis soomaali waxay halkaas gaarsiiya waa qabiilka dadka dhiigooda la banaystay dadka oo la baabiyey qofka oo ayagoo noqday qaabaco dariiqiin dariiq oo aan la mari karin qofka wixiisii hataa nabadda ilahay wuxuu ku sheegay nabadda inay tahay wax wanaagsan nebi maxamed waxaa layihi ka haajir maka waxaa u haajirtaa madiina leesh nabad nabaddu waa wax muhiim ah nabaddu waa shay qaali ah madiine waxaa loogeyay nebi maxamed oo usoo dhibtoonayaa intaas soo maraya waa nabad nabadu ku waaya maka ilaahay uma waayin awood malaa'ig uma waayin laakiin waxaa la barayay nolosha nabid ibraahim waa soo haajiray waxa kusoo haajiray ciraaq waxa usoo haajiray masar waxaa la barayay nolosha la baraya marka nolosha aan baranno nolosha loo baranaya xumaanta aan iska dhaafno wanaagga aan qaadano qofka dariiq ha maro muminiinta ilahay wuxuu ka dhiga walaalo xanta iska dhaafo xas iska dhaafo xas ikhwa ilaah walaal ka dhiga marka intaas kaga baxa walaal macaan bregeso qaadano
بريكاك بحا ادمت ان شاء الله نكا سؤال كان على سفيري خير كان اسمه مركا مركا الحمد لله ورتا والكي محمد ان وحنا اركا موتو فر بدن فيسبوك كجرتا لايف بدن ما هذين كسوا سو غشا على سن وحا كادشا سيدي تد نمداد بنان كسو ديغ ليد لكن سومالي وخي ترى فرك ليد فول من دخلو سوا انا كمان واول امسنا دليره بدن حدرتان او نداونايسو oo heer sambur ay jirto aan qadka alooshay kar way dhigaystaan way fiirsadaan laakin ma raba inay hadlaan sumcadoodna ugu cabsanaayaan dadnimadoodna ugu cabsanaayaan ma wajiga wax ugu yaala sariig miya ila had wa faamilaay daniero oo fardis ah ayaa ku jiraan in ay qadka ay soo galaan dadkan waa arkaysa oo lagu tilmaamay jilaacda naagtooda ninkooda shiiqdooda dhalinyarada nimadooda abar duqay oo aan socon karin arkaysa waariyahe ina hamuso bi wuxuu ahaa ee kulada anagana duqoshin keenay guriga iska dhax fadhiyaano weel iska cabsanaaya markii qadkan waxa looga cabsanaayo ila had waa faamilaa markii ilaahay waxaan ka rajaynaynaa umadeena saas loo barkiciyay gabdheena la xoogay dhalinyaradana la dilay oo hub aan haysinin dadnimana aan haysinin binaadnimana aan haysinin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xaqin ilaahay noo soo dhalinayo aamiin may waxa way insha Allah hadda daqdaqaaqo waxa way wax way jareer tantiik mudo way way ma way ilaan hadii degli imrifla la jareer jilaawa jareer kama arkeesid meeshan waxa aragtay macallahi bi mala la sheegay bi malkina waxa way ma arkeesid jilaala arkeesid jareer ma arkeesid ma fahantay asiga markan waxa degli imrifla waajira run way jareer jilaawa mid imaali mid joogo way aawe meesamiyad ad kaleeda aawe ehe aw bi malo adna samiyad meesh ad kaleeda aawe midko om halay buurah ke imaade ama ayaa waxa lagu leeyahay marka asaga ka xukuma meesha magac biimal way okay magac biimal aawa adi dadkaas amadi ad kulahayd aawe safiyan wa biimal dad badan oo la yaqaan waaye dadka kaliya oo markaas la arkaa masmiidiya laga arkaa waa dadka oo biimal jilaacda ah biimal jiray wallahi wili ma arkin aniga biimal jireer oo media hortaagsan oo hortaagan mis dowlad ku jira xataa ma arkin biimal jiro dowlad ku jira ma arkaa ma arkin ma jiro hadii la dilana biimal jireer hadii la dilana biimal jilaa soo urday macallaay heshiiskiisa iyo hadii dagaal qaaday asaga go'aanka gaaray ma faanta waxa ku leeyahay aniga waxa ilaa hadda biimal waa inaan u hadalnaa hal maalinnaa u istagna biimal inay kacdo biimal inay qadka ay soo galaan qoomiyadahan kala dhan waa la wada kala qoomiyadan biimal ah ilaa hadda wala laaya arin waxa ku soo xasuusinaa hadertan احمد داي والد لي عرورتيس اغون نقدين اسي والو غوباي الى حد ان كلام الناس 3 يوم عرف ساسي تري واخس واو هلكاس ود مقشاده ماي بس واد ما ده والله حره والله حره صح خبرت سياس جيركيد الخوغاي وديكيد برانكي يال ديكيد داتايو او ميديا كشكت اني والو خوغ افر دليرا اي خوغ انتري واخ شيغا مقش ماي dadkeena saasi ay xaaladooda meesha dhimaraysa laba maalin saddex maalin la wada miidiyaha maalmahaas waxaad arkaysaa in oo miidiyaha dhan buuxsamo jireer iyo jilaac muslim iyo gaal inuu wada soo wada istaagay saddex maalmaal afraadna nin ku sheegay male hadda dhilmihii waa agoomanki wallahi 200 doolar aan u hayaan u aruuriyay hadda saawa shaashaan waa inaan u wado dadka shaqada aan ka shaqeeyo aan u aruuriyay 200 doolar 200 doolar maxaa u diray dowladdin wax uma qabano wiilkii gabadhi waa isku daraa la dhahay arintooda waa laga baxay odii xiqilnaa ilmihi dhalinyaradii arintooda waa laga baxay anaga xaaladeen walaani oo xaal xunay mareysa ilaahay ayaa noo maqnay ilaahay waxa way jareer qabiil kasta ha sheegto ayihiis in isku tashto waa ma faan safiican waa inaa loo istaaga dhalinyarada oo haddana daawanaysa inay qadka soo wada gasho oo qof kastaba oo markaas danaha oo jareer weyn oo ka hadlo yaani tan kalena iyo waxa jirto arin kala jirto oo Soomaali bantu Soomaal bantu muqdisho gudeer ugu mushaay karaan yiri hadii qofka lagu sheego waa xirig 9 bilood ah xiraan saas ma la socotaa maxay waay Soomaal bantu hadda sheegtid muqdisho gudeer hadda ku sheegay yar muqdisho hadda ku sheegtid caasimadu waa magta 9 bilood ah lagu xiraan waay because waxa lagu yiri Soomaal bantu wax jira ma aha hadii ay Soomaal bantu muqdisho dhaxday ka dhax dhisanto wadamada oo Soomaali bantuudada arkayaan marka waxa la leeyahay Soomaali bantu lagama ogolo in Soomaali gudeed muqdisho gudeed hadda meelaha Kismaayo iyo Jubbooyinka wax shay kartaa dhinaca Jor xataa maad shibeelooyinka dhan ma ka hadli kartid Soomaali bantu arimo xunaan iyo socdaa dirtan maalmahan soo gudboonaade waxa la dhanyar badan saar uusadeen
waxay yiraahdeen anaga waxaa anahay Soomaali Bantu dadka jireerta anahay ma dhihi kartid aan yiri waa inaad tiraahdeen jireer weyn ninkii yiraahdo Soomaali Bantu sagaal bilood la xiraa taas macquul miyaa marka waa u jeedaa waa lugaha la iska xiraa lugaha gacmaan waa ku xirnaa dhaqaaqna ma leen inay oo islahaashi weyn waa baa ilaan afrikaanka kala ku arkay miya saasale leeyahay yaa ma Soomaali ma aanad Soomaali ma qabtaan yiri Soomaali Bantu ma qabtaan yiri Soomaali jaa waxa la diidan yahay marka jir anaga inaan jirnaan loo diidan yahay sankeega buuran timeega adag jiraac ma hayaan waaye Soomaaliya taa lagu jiro magac kan sheegi taaki ii ku waxa sheeganayaan Carabe sheeganayaan Iraqi sheeganayaan een Israa'iil inay kimaadeen sheegayaan laakiin anaga meesha ka soo jeedno waa loo diidan yahay afrikaana tahay afrikaana tahay Soomaaliya taa Soomaaliya tahay wax kala sheegi karta bal hadda sheegdin in sagaal bilood xirig aku taal muqtasa titil saas la soo mardhow waxa rabaa muqtasa inaan aado waa leedid waxa yirinay oo wa xogaa waxaan rabaa inaan dadkii aan kiciyo aan muqdisho aan tago xogaa yar aan soo jeediyo dhalinyaro hadda aan mar dhow la xiri rabaa la leeyahay oo waxa sameeyeen jabhada yar yar ee sameeyeen ay leeyihiin anaga waxaan nahay Soomaali Bantu waxaan leeyahay haddaan lagu maqlo Soomaali Bantu aan nahay muqdisho gudaheeda qofkii lagu maqlo oo qof kale duuso shaqo sagaal bilood way xirigiis ayiga laakiin carab waa sheeganayaan arabe sheeganayaan arabe sheeganayaan israa'iil sheeganayaan ku qarkood pakistan iyo bangladesh sheegtaa wala socota amleena adiga ayiga arab ba sheeganayaan laakiin adiga afrika ma sheegan kartid miya ma sheegan kartaa taa sheegatid sagaal bilood way xirig miya oo arabta aad u xuntaa shaqaalaha ku jira insha allah berit qadka taa soo gashidaan safaan waad ni doonaa arintaas ayuu xaqiiqay aan ku soo dir doonaa insha allah aan ka hadli doonaa insha allah bimal jaleer run u sheega haddii bimal jaleer dib ku dhaco ma lagugu tashtaa hay'ad ma kugu tashtaan waay adii lagu talinaa meesha waa ku badan tahay iska fiijiya hanoo imaanana de meeshaada joog walkee Suleiman request dirso meeshaada joog adiga gabadheeda markii guurkeeda oo maxal lahay fadeeda gabadheeda wax rabta inaan aan adiga aan qaadid fadde gabadheeda gabadhaada ma la soo doontay haye ogaasku waa kan fadde gabadha qaadana gabadhiis fadde oonay maxal lahay gabadhiis fadiis asaga la qaadana dibkii oo gabadha ku dhaco asaga qaadana dibkii oo gabadhiis ku dhaco asaga la qaadana jilida waa ku imaana ogaas waa as asaga ogaas waa asigu ugaas waa haki helen haku ogolaanin hadda waxa lagu leeyahay anaka Soomaali Soomaaliland baan nahay bimal dir aan nahay no bimal dir hadaa tahay bimal dir adala bimal dir tahay kam bimal jareer waay oo bimal jareer u sheega idankana anaka dir ma nihi unuku jareer aan nahay brain wash ayaa idanka sameynin mahadan iyo raashinka oo wax haba ku darsadee siyaasadda haba lagu heshiiyey misguursatiin iska deegaan ma tihiin may iska dad ma tihiin maya waay adi maalinkaas adi lagu jujuwa adi hay'ad uu ogolaad iska fiijiya reer bimal bi waay fiijiya reer mashungul bi waay fiijiyeen salaam aleikum waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu baariyo hay sidee waa halkay caafimaad ka waraniyo wallaahi boqol waan yahay maana tan la dhaho muqdisho dhatis baan tuu lika diido ee may lika diide ayee haa anu baadi danbo inaan ka jiraayna diide may walyan in diido aan ogyadaad laakiin adi ogaata way sababtan in diidi okay maanaa sheekadaas niyow runtus nagadaase aan may runtus ka nagadoyte because in may bajire ane Soomaaliya wala dhahaw xaasidnima iyo qaa'ignima ka badatiya jire faanti Soomaali jile weya wal qaa'ignima oo cudowtinima oo ka badatiya jire faanti in haddii waqtiyadii hore anakiinsa qaadado oo ma aragta sidii maxamed siyaad bare khiyaanada sawuliba dareerte faanday saa usubaroonaay baatee hada dareerte bas moroño
absolutely moronyo oo suq yakoodayani bidii sa en mayna ankoroonayne maxamed siyaad bare qiyaanadi usu suubi may kimid ate en into kohor en ina etiopia usu garay uksunta us ha etiopia ina dagaalka gaadi uksuntano ha etiopia way dagaalanka gaadi kan danaaneto kubi qabiilka ahayn ogaadin kal horeeyay may ha ilee may dhe maana aniga dad ba iga haysta etiopia dad ba iga qabta dad iyo dhuula iga qabta sa maxamed siyaad bare weeya mm etiopia hadii us sakreeynan kenyana jiday fanti sa etiopia hadu kareen laha kenyana u socday ma fanti ha absoom geliye dad badan soomaaliye ka jire may wal soomaali taayo ma jiro abla ma qof ama abjilaa da soomaali wadan waa kulli hal adi soomaali at iyo soomaali aan ani soomaali ay kaste soomaali wadan ala kulli hal hadii uskuroynen etiopia hadii uskuroynen kenya njiday sa kenya na may in ka jeeday dhul nfd la dhahow sa sida garissa sida wajer oo la dhaho iyo madow gaashiga wixii sarahow ina maana Soomaaliya leta iyo sheegdaa ninka maxamed siyaad bare la dhaho ma hadda waxa way taas dhamaatay hadda taas mu rogno tiisa wada sheekaday soo waday horti dhageen soo aday sheekaday soo wadaan qisa dheer way wacan markaan en etiopia la kusurebi markii etiopia suskrebti maxamed siyaas aruursidi may koy Soomaaliya ha koyo madaxweynaha oo la dhahaw Kenya Uhuru Kenyatta auje Kenyatta ya Mweri may day Kenyatta yow dhul ba inka haysata dada inka haysata day maxamed siyaas bare de Kenyatta may dahay asina sobodi may dahay dad oo an in aqyasan ye moonya oo tintis kaduudunta iyo macal dhulba oo haysate sa iyo injiwaabi asigana sa markii uu su injiwaabi may dahay dad an kin ka haysade male okay dad may in ka haysto miyaa okay may dahay wadanka Soomaaliya koy haddii dad adkiin aqyaada aragaaso dada ku haysade iyo dhul sa okay koy marka ninkii oo magaje ki Uhuru Kenyatta oo je Kenyatta Jom Kenyatta koy Soomaaliya okay mayle lejey af gooye ilaalaan lejey okay tuulooyinka hoose illa juboyinka mashayne juboyin ka disheeno may ogaad la may lo ogaad la ay dad luqad kenyaatiga ku koodayan iyo roogan la ka qari afgo iyo dhulkana la kareebi may la dhay dadkan waana king akyena waano la hadala la dhay markii li ilo koodi dadki walwal dheegoy ba maam sa okay ninki meel ya diyaaradan ka nagadi bahi wadanje seedi taaso ili jeebe eh Uhuru Kenyatta maame Abdullahi Farmaajo markii la saaray oo la caleema saaray Uhuru Kenyatta Soomaaliya ruugay runa kinsheo dabta kinsheo ya Uhuru Kenyatta may ruugay Soomaaliya caleema saarki maxamed Abdullahi Farmaajo hal habo baarlamaanka haaraanta ee maxamed Abdullahi Farmaajo on dhisin hal habo jareer oo la araga oo majiro shambo qol kuraas iyo ad an ka jirte gadaal dambe kaamirada hata kuma qabato sa kaamirada hata ma ki gabadoyto baarlamaanka sadi shambo qol ad ka deerto adduun weynaha afrikada kale qoyan Soomaaliya di nibad nagato adiliki arage kaamirada balka kareeyo ha aragtidi markii hege ad ka lako araga iyo la diidinya in adameel balqo arago baarlamaanka saaraanta in loo arago iyo la diidinya marka dhahayaan baantu majiro liki dhahe may likin dhahe baantu majiro ileen macnaha adduun weynaha waxas inaki arago iyo la diidoy saaxiibada qabiilka afrika anga badin way baantu hadii aad qolayso ugu to may la diidoy macna
South African kan, Kenyatigan, Tanzanian, mana ila umbulaza. Ya, marka mayli ki diido ya qom ilahe uumi inna lakayo iya liskideyoi. Qom ilahe aburudi, inna lakayo iya liskideyoi. May mu'ujissa ang nagati Somali jileada, may mu'ujissa ang nagati jarer o intaso kung o losqadi maraykan kalasheni. Iya taajib ka nagati, fahantay? May hata bura, tan jarer taneto taman ilamu kung losqadi, da dab markii laga sagaaday ina bur la gami ma ogto malgaado la daay I know kan foygi ko oo ifo ska baay ki jiraay ana kan foygi ko number 1 arad ifo ka bilaabi iyo ki jiraay mailiskadey ina hata lo burburiyo process mailiskadey ina lacag la fangareeyo oo jareerta la gadado boosojo iyo liskadey ina unni reebo liskadey marka wal ilaahay wadadana iyo mareeba karaan faanteed sawa en walba nalis daaline walba nalis daaline Soomaaliya oo dhulka Soomaaliya horta walba nalis daaline sa iyo mayleba Muusa Saar Muusa ka deji le ka jiraayaan faantee Muusa Saar Muusa ka deji walba nalis daaline jareer baashan siin qoya saanu nalis wareeritan sa ma siin sheegow jareer bahashan walan siin koy doonta nin gafur ween oo hafis na tisfadiye nin Soomaali jile oo he hosteedow haajiris falawna la arag doonye maya la Suleiman ibn Adin kumaana inin parto maana inis wareeridan inis dajiya you have to speak up kastel oksunya ane wan ano an ikasoite kowde because runta den kin sheego baashan sa dareerte walba lagu unin ina boob sino way kasal ina suqlo me gojo leeyba marka may kin sheegay hadan may aragay shabeelooyink dooji adna kin gale shabeelooyink may aragay nin oo askari oo jareer ah askari jareer ah oo biimal ah oo na sheegido ee dir wana rala linka aado walaaloga email ki jireen ay dhigay suduuytada biimala aado wali rabe aado may nin askari ah doogay dhigay so nin askari ah oo jareer ah oo jila ma ya oo jareer ah oo tintiska kanta oo sanje moonye iyo may sheegday biimal oo dir hadaanu nahay sa dooye biimal dir hadaanu nahay biimal dir hadaanu nahay dhulkan marka dhula dad gadooyan marka dhul iyo maana dad qaar magayaal jo hisaabeen oo dhul jo gadooyan marka usigi may sheego qoriga koran qaadi maana hadaanu nahay biimal oo dir ah marka aniga usubakiiga ama kisto dhuwnyan male ki wallahi akiya mungu be makin sheego wudigi ilaahay kin ka daradu kas brain wash lo kusubi kastel ok brain wash ya mal hadal ya lagadi o lusko biay korje la saria maya may le kadikay usmay amin sin yanika ina bimala ya amin sin kastel ha ani so fir mama ayer kisiya adna brother hanun dogan ka deerado en yow en mama ayer na kisiye ento ko hor ifo anu rog o harad ifo rog C1 mel la dahaw anna C3 deginye iya may di tainin dabara dabara o timajilaa dabara timajilaa mista dabara o jilaa dabara jilaa dabara o tintis jilaa ta iyo dabara jareer ah ta jareer ka basanke duunya mudanje medanye ta nin dabara jilaa iyo nin dabara jareer ah ta ki jilaaga gabadhis la arooso ya marka haye anaga marka en dadab male balki mira la daaw aan jirni faante ha e kabish marka bala bala ki jiraan marka en iridna kuleel way marka may la galo e maana ogsunta qoyotiga ina kuleel ya may la gale bala bala hoostiye sa anaga balabalada hoostiye fadhiisini
marka may sugoyna cuntadi meel la sheenow okay may dhiibti dabara jareerkiya kooy marka asoo xamaali ku kooy oo kordhe dhan bur ah kordhe dhan oo bur ah marka dabarayaalkii oo jilicayaalka kalena oo dhalinyarada eena isla fadhiine aw jareer kooy may lan dhiibi misaar haya misaar ya lan dhiibi true story way wallahi bilay beentay maaham Why, Billa, I did bang on the share where my great elijah. No, I know what you're talking about. I know, okay, my co on a Hassunta or Bimel Jerer and on a dinner and Banta Cocoja and Dejer and Bilistan and Dejer and Hassunta. I know Oxina Kilomato. Okay, go ahead. Marka my DT Ninkan Muroxina Miss Artisan and Dibi Gornio Jabiogari, Cordena Burwe, Cordena Burwe. Gornoji jabiyo gababa gornoji debi damai jikodu bolabi mana jikodu sahank walat sari nahask sari biyo kushubi hilibki malantan dang yala hilibki melik daji alafu rafado gali kornya dang debki babiyo gali ninka marka maiki inshege ninki debki si usum babiyay ad rashinki lakari liyar wadayke rashinki markuno angni adi ala kulehal wa idin dalilay dhageen sudo galni jaad aamo galni haa ane marke jaad ka marqaan kay ba may nagadi kan gan furmoon kan ani in ak ya meel fadhi sa oo hunguru kari ya sa dad kala marqaamo ay alma marqaamo ba usuba deeyo ya na faante ya ta tashush ba kin ko furi ba a tashush ba oo furumi ille ninka may ba mudi ana ning la heesta e maala idba oo haysadam marka ana yar saahib ka ee magaajena dhowe belado la dhahay belado sa oo dabara jilay waya saahiba ee aan iyo sa marka samayn jawaabi walni oo belado ha marka ana may dhay ninkan oo fage la dhahaw ha een hadii ninkan gabar ku waydiisudo siye he washali marka sa mana aw dabara jareer hadii ka dabar oo jilaacad la weysaweydiisdo la siiyay adi dhahayto ha kan saaybka in goosholi le faantay sa bas sheekadii hega an kareebi anana marka anadi ikase sale mala li de faantay wadaadki oo gabarta dhali ba anseedi aw fage la de aw fage si wanga ka jiraay aw fage la de sa adan ba war usuba bareri no uso kitab di akhri sudo ay ansedian sa anamai dai adniyo o ufaga mi ahi anamai ka dai ninka an hasan la da wasan dabare le de makaya wan dogi wow hasan dabare o yer ko marna o gar gan ko jire yes usuwa absolutely sa marka ufaga ansedian marka ufaga ka adu marka ninka an ha o gornoki jawiyay ha hadi gabarkiin ku kooyo siyaase ka dayan marka za wala rabta ogaato ha marka samay day wal ala sirogne as sheekto soy day wal he wal ala sirogne as sheekto melig jeel wal ala rogayne an sheekto adu ha sa may su'aal wal ala ro ya su'aal ba ku weydiiyey walna roogan in sheekto ha walan roogan in sheekto ninkan labood kayno wa labood meel ka jeed igaar kayno wa kan ha ala kulli hal dad kaas amala jire marka sa walna ma ka dhaadhi karto walna ma ka dhaadhi karto kidile ha warni oo dabar jareer dabar ete rumay laakin jareer ete marka meel la oo dabaradan kale ete oo dena aneto antum boyan an sheekto dad oo kidile war hadi wal an sheekto kidile adan ba kidile ba dagaal ba ki gale ba usumay aamin sinya in usuba dabarage eh sa hadi bila usun waydi sudan la diide ba sa hadi usuba marka bilistayno way lun rogo ba ha bilistayno way ba kile usu bilistayno way marka ad bilis walilki jeede kaswaay uno bilis bilanga daane bilis mayle de
ha bilis may dhahay macna ani horta bilis bilis tan bu may la ka dhab ka baraday dadaw ka baraday kasteer ayba kuwa banta ku kooye walaay bilayna kuwa banta ku kooye banta ku bi ku kooye kasteer una may dhana reer shabeel dhana shabeel ma ayo biimal way kasteer da biimal banta markii kooye may ka dhahayna macna bilist bilistan bilistan warday bilistan may ka jeedan azan he bilis on lamugoodiya kan bilis kubadna way he iyo seen layana maya way is gursateena maya marka maya ana bilis bilis tan ba maya dadawa ka sabaradi horta kasteel wallahi ana may sheege oo dirdarna in ka ate ningam furje moonya sanje jareer sanje moonye oo tintisna godonta tiiday amal ambulo ngeta inna somali jile ag nagadayne za usu somajile hunduro haku hunduro za hakas koho za inna usug ada gamfur ka moñe inna ada somalijile ang nagadayne tas ka saka tas na kundur tas na saka ka za e ang nagane tafaru ang nagane bimala hawadi fadoite za hadi fadoite tuni ahau hadi fadoite dabara ahau qabil kawai kas lakin lakin in ada jarer eta oga worta gafur ka moñe sankana moñe e tintana ambulo wae somali mikigada daw ba sa somali mikigada daw somali jile somali jile ah lama gode mikigada daw ba wal wal bulaw sa lama gode marki us ada besa leta ninki jarer ka marki besa leta ay tinta wali ki dikaw ka soy tort ninki jareer ka e marki hanti le anta so lacag le dhaqaale le ay tinta may wa kataase war adiga dadkaada uma ekide ha ko bayland wa ko qurax badan tahay wa dadkaada uma ekid adiga niyo marka ay tinta may wa marka ay tintas may wa kataase ada dadka marka waraaba gafur mon ku suna besa gabe goshole ba wallahi wallahi warunta warunta wallahi warunta gafur mon ku suna sasa de haya mana besa gabe wal fal faliyo e mudoy ha dadka falima ada jareer ma fiti hidbo waxa way maya maya jareer ma tiid malki daw absolute di malki daw jareer ma tiid wallahi dadkaada uma ekid be adiga dadkaada uma ekid wallahi saahib wallahi dadkaada uma ekid ustaas ma adiga dadka adiga marka iska fikirto la rabay dadkay waraaba wa za adiga dadka waraawa miya usu dad way adiga dadka waraawa za marka jareer weyne may in sheege horta jareer weyne tintan way za oo dardar way jareer weyne tintan way walba madaje tintis godon tawa za laakin Somali bantu adunya wali lakin ka aqoonsan Somali bantu way kuundur sakaka za wa inna Somali ku koyti oo bantu na eta za oo jareer la eta oo jareer eta jareer tan adliki do jareer weyne liki do hoye hal meel le ku koobanya Somali shalay intis le ka kase jareer weyne hadi google galo wal adag gashati le aragaase maayn bantu hadi ad bantu hadi galitona everywhere oo bantu deginta oo tim jareer deganya iyo aragaase adiga sa adu ku wasal ko gooy maana adu marka ku wasal ko gooy lo ko reebo ina ku wasarir ad il weel dadaso iyo likidiido ad ha ina ina ad badadaas li diido ha ina ana badadaas oo adun weynahan afrikada kale oo adan ila ila hariiraso akhli weel dadaso waxana likidiido ay adi ha adiga wax wax baantu la dhaha malaha wax baantu la yiraahdo ha wax baantu la dhaha ma jiro Soomaali Soomaali le way wax baantu la dhaha ma jiro beentiyo way zaway ha inni ma khiyana duugan way taas zaway marka jareerta Muqdisho roogti ma in sheegane oo baantu nimada landiido ay war gailiya ka gailiya war gailiya sa gailiya sa baantu wana maya baantu wa enna hal sin arag wal sin dilo ninki lugubay ka geerinteena maya
ninkii lagu waayay daradka giirinteena waa maya qayliya adduun weyne halsiinka arago baantuwa ena dhaha waliyo diido en la dhahee dadkan wehelikiin diido maywa adi afrikaanka kaliska arage south africanka kiinsi hiiliye tanzaniyanka kiinsi hiiliye nigerianka kiinsi hiiliye may kubinadaas adalaan dheer nagadaas me hidid dheera nagaas la diidooye war iyo laangaab eena uno laangaab noo dhikoona rabeena benti way luuqadan soomaali la dhahawba ma'anaa soomaali la tiyele ku koobanta waliyadalikiin diidoe tintangna everywhere yaale tintan tanzania seeto sankan tintan yaale uganda seeto santan tintan yaale burundi seeto tantan tinkan yaale tanzania seeto saas mozambique seeto saas magaje sudan seeto saas iyo wadanjo iyo le ku koobanya fahantay wadankas nyariiskas tintiyo sidi eta afno wali ee higa ku koobanya qiyaanadi kownini qiyaani ba may ahayd kadhedheeradeena ninkan marka qiyaanadioo kiin sheega dadkan afkayno sidii iyo onkayen afkayno sidii iyo dariyen mayliki baraaye cabdi ariguu raaca cabdi ariguu raaca faadumona kirligay karisaa ma ti kale kiigte may macalin dhanba sambuuradda hoogsude may kiin sheego farah omar habataako axmed gurey habataaka jareerwa maya maya asal ahaan soomaaliya tamaata og axmed gureyna jareerwa maya farah omar jareerwa maya marka ana original ethiopia ku kooyan ana marki sugsug ana marki ad ibaroyte farah omar iyo hawa taako axmed gurey marki an ibaroyte axmed gurey ana dadkaywa mayawa may in baroyte may inka kasaboyteen axmed gurey ina ad ibarto yoni cabdi hoolaas raaca iyo cabdi hoolaas raaca may in baroyte ad may dhumiyoyte meel may ku dhumiyoyte haddana fiiri odowtinimadiyo haawataaka maylan dhiibi badil iyo qorigo aaka iyo inaanya doonka lansaari taala landhisi adi kiigana mayla weeli xaafada xaafada magaaje laka dhiki kiiga maylikidhay xaafada nasiib bundo adi kiiga xaafada nasiib bundo likidhay haawataako iyo farah omar iyo axmed gureyna liki bari ad afkana dhumi afki ada lahaytiyo afrikada afki koofahan lahaytina lo dhumi dhulka laka dari hadba maylika dhahoya hadde afmaymay kuwaranto maylika dhahay afsoomaali kukood af soomaali hadi kukoodmalika dhahay maalaya soomaali fasixi kuwaran af ingiriis hadi kukoodto maylika dhahay af soomaali ku hadal liku wareeriye kasteeda hadda hadii af ingiriis daldalamo galnona maylikii dhahay maar soomaaliya kiimaate ingiriis ma iska dhigoysin america ma noqoteen hadda hadii af ingiriis koodno saana kidhan marki liki dhahoy af ingiriisan ku koodana liki dhahoy maana wali iyo eena ina ada sheegaso adduun weynaha laka dheegawna diidoyan tuudo waay humaantiyo adduun weynaha laka dheegawa diidoyan marka aniga may leeyaa dadka soomaaliya muqdisho haddii ni deeyooyan may dhahaasena berika bilaabutoba may dhahaasena war dhuqal siinsiyo dhuq dhuqal siinsiyo unu soomaali baantuwa ena dhaha dhuqal siinsiyo eber hal siinsiyo soomaali baantuwa ena dhaha warya ninkas lugubi ka giirinteena waa maya war lahaashadal dhaafo kuwan lanka absine kuwan lanka absine kuwan ina liska eliyo way kuwan because soomaali baantu meel walba laku ogsunya soomaali baantu haddi googoga ada geliito ever african meel rooge dhan baantu fahantay marka adi baantunimadan ada ila hariiraso likiin diidinya absolutely malkiin ogoliyo ina ada adduun weynaha laku arago likiin diidinya mayna kiin adaayase baarlamaanka dhatis fiiri ay ka jire talxa iyo lamado kale may fadhiyeena miiska gadaal 500 iyo konton kuraas iyo may ka jireena gadaal
صح قال كاميرادنا ما بقى ولا صبا حديث قالوا عدد كاميرادنا ما بقى قبا صبا مرك ادايكي ارغبه مداوين افريكانا كوي ميليا كوي اد ما بنكي ارغويبا يوبا هورتا روغا مرك افريكانكي او سنكدودو سنكدودو يو دوهنا وراغا سايوي صح ور فرماجو اد فيري مركي او علي مسارجي هاي uru kinyata lamadiyo sidii isku dugunyeena day aadas wallali mudase sa uru kinyata na tintis may inka kanta warti sale mara jila eta tisale mal anina idido ena uru kinyata na mana gafurja yo gafurja isku duwayo ha adina ko ashe shoy anina lo ashe shoy marka may jeni uru kinyata madaweni weno may ana managat karo somaliya malaway ina managat karo saas mal uru kenyata amal managat karo man eh had ado jareer man kuma leeso dad aragti ba mayle kaday maana wal jareer la dhaaw ma jiro la kaday waa way onka damba jareer ijlaab waa leenahay jilaacdu waa jareer waa leedahay jareer kuna jilaac waa leeyahay wax jareer la dhaay mala baantu ay dadanahay wax baantu la dhaay somali ma bu ku nooli bal kaday kasteel kisheegoon la leebay harag way ah kisheegoon la sana harag way me ha uzu lagane da arab boy kasteel usu araba sheegade maana daaro dibirta jibirta arbeed araba ku koy usume ha uzu arab boy sheegade haqan allah laakin ad afrikaan ad baantu ma sheegad karta la kihire leh bilood xarig way may dhaqan oone maana dhaqan oone adun weenaa ne yaalayn ama dhaqan soomaalida ba ka had gudubti kasteel dadkan ahayn ba sheegade Adamay in sheek fadi dad weynaani deysudoyan oo Soomaaliya roogan oo Muqdisho roogan oo Afgooye roogan oo Hiiraan roogan meel walba roogan in iyo Soomaali bantu sheegadan Soomaali bantu wanine dheedhaan wuliba wallahi billahi adamay dhalay in iska taxluujiyan af Swahili ina baradan sa ani wuliba may dardar in ka ta af Swahili ina baradan iskoolje dikadan Swahili meel wadanka ileen weel madanka ay rooge ugaandeesa rooge uga hadii iyo ideysudoyan sheer dhaha dhalinyaro hadii iyo dadkii Soomaali ideysudoyan Soomaaliya roogan jawara roogo ee shabeelooyinka roogo ee jubbalanha roogo dadkan oo ne macna ma rabne marka hadii Ilaahay indiidne luqadi oo ne luqada labaad bal ka dhigo Swahili kasteel Swahili waa in iyo baradan bikaawu simelas ay rooge idima ugaandeesa waana af Swahili ka sooyan sa may rooga idimo kenyan ah af Swahili ka sooyam sa gafur ka amal na gawe sa adalkiin turjumaanile gafur ka amal na gabe ina adalkiin turjumaano la iska dhaafa turjumaan diida ina baratona iska deya gafur moonka stinta amal gabe gafur moonka sanka amal gabe iska day ina adii luqodo iska day ina luqodo iska day inaad dibka anshaato wara uu markii Kenya koyni ya ogaayting male anago Swahili an kasayne ya hi dadayni fante ba manan kasayne Swahili nan deegay ni garboy ben adila ben lay didi mashallah Kenya tega waa dad digle way kasteel ha ni garboy Swahili maana ni garboy marka ado Soomaali roogta dibka ad ansheeti walaalo ana li idilo dhulkay la qaado af Swahili un wallahi geega ka dheer dhal ayna duunay goorogaynin ansheek laayni wali jire sawa ina iyo naftir iyo ina naftir iyo lo dhohoye niga lo dhohoye ansheek fadni ina adon lo dhohoye ansheek fadni sawa Swahili naftir ina iyo adoma ina ha Swahili Ugandeska naftirje en sheek fadina Ugandeska naftirje Soomaali rooga ciidimada la tiye kijire kan goriga wadada oo jilaag ee ina usu dhohoye adoon usu dhohoye en sheek fadi af Swahili ka sheek fadiyana saasaan ka hadiyana Soomaali da tiye rooga inin sa ya ha adoon ka dhohoye kan adoon ka dhohoye sa af Swahili en sheek lahay adoonna wali li kijeeda in fasir fadi an adoon dadda leya etee nasi ndohoena kuwa sa mar walbob nasaala si ndohoena delay unku winya maana Abdullahi Farmaajo usuba saas ndohoe maya hadu kharaho gira dayta ka diyaay baragayti bawe qof mel oe anaga kenyataga o nin oone maalai burundesko wa afrikantane mumudu ndohoe o jarirta dahay kasel waka wahili nadan kashek piri a ani da dab la tismay o di tika sase en meli rashin ke le ke felsinya e rugnen
ee lama ullo dhobi hortay roogay lama ullo dhobi dha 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 la si weba iko bermudo bermudo se le day bermudo ke jirte le day lama do ullo ngeli may doye alla donka ke fur ku enti majerer ke timajerer ka andali wo se le day sa ana day kan kan hadal ka da maqla ay ko dha ana ku maqla wallahi u jeega aya horori Bentayme wallahi in sheegi kan hadalkaada maqlaayo koode waxa dhacday ana maqlooyo koode wa u sheega ileen may dibti gafur weyna iyo timajareerta jareerta anaba oo yaale saway gafur kan kiiga buwa gafur kan kiiga buwa inkastoo lamadaylo muslim iyo gaalle shal ena in sheega wal gafur kii aad sheegoyte gafur kii aad sheegoyte gafur kii way sankii aad sheegoyte sankii way tinti aad sheegoyte na tiiday way marka aan iyo sumayda dib aani usu mayle shal ena gal iyo muslim marka an kisto tinti iyo dhiga say dhagaaji marka may ka qasbanya in aan ugu soo sheego roori marka en maysi marka maysi in sheega dadkii Soomaaliya roogan ina iska deeyan luqad luqad Kenyaatiga ina iyo baradan iska deeyan wadankaas wada luqad bantuud oo East Africa lan ku waramaw Swahili East Africa tan lan ku koodo waa Swahili wa muhim ina iyo baradan dadkan jareerta ah ina iyo baradan luqad Swahili ifintriga meel rooge dhagna waa jareer Ugandeeska jareer way Tanzaniyaanka waa jareer Kenyaanka waa jareer ina iyo ilu koodan beertiyo ina la qaado ay sheegan ina dul bobl ku suubiyo ay sheegan ka qasbinyan Abduwahil in sheeg Abduwahil in ka sheegan ha anka sheegan beertayno la qaado ina iyo dhahan dhulkayno la qaado ina dhahan maana gabadhayno la korkoro ina iyo dhahan dib nini gubo ina iyo dhahan sheegan ka qasbinyan bikaus hadii kale mabala araga u ba hadii yo luqada barad waayan marka ti kale tay kisaga u gawaayna ma ate bimal jareerke iyo bimal jileega arantisa galaana okay bimal jareerka kinseeri saahibo en may kiin sheege adiga jareera tahay sa en looy neflo mukulal ma dalaw sa neflo mukulal ma dalaw mukulal na may ka wada nyaanyur sa nefloy mukulal ma dalaw saahib adi jareera tahay biimal adaa tahay jareera tahay sa biimal jareera ahay ku faan bimal jareer aan ahay ku faan en jareera eya anno jila me eyo de e beerta lan qaadine haq ma bal qaadudi ba bimal jile oo bimal jareer oo haq baarlamaanka kale aragteed male hal usudi ba lu usudi anna unu ba ku roogna oo gaayliyo ina laba kuraas nini si iyo walwal si ba male ba okay lama gode oo beeray tuma bir kalka kalaw ka kalaw ka kalaw siya waragteed ma aragna ay bir ay lama bir isko dobe jareer jareer lewe jilaame jareer le lama bir oo beer usko faladi markii usu dherego beerta falado dherego le lama bir isko dobe banaanka biiside sawe marka aad jilaa etame ma eh kashay gade miya ma eto eh kashay gade hadina maana wax leena oo bimal ku urtinta bimal ku jubooyinka degaw oo bimal deema iyo bimal deema daynaan maydati bimal ku jubooyinka degaw bimal deema iyo bimal deema daynaan ha lama shaleena bimal ki oo go kan deginya waa bimal jareerki ki duur ki jirana waa ki oo maaragtay oo hoola dhaqtada ahay jileega ahay way isguursadaayna Allahu akbar Hadi ha war muwaalantahay adig war muwaalantahay war wal isguursado majiro meel wal isaroso majiro ani waa sida bay dhaba oo kale way bay dhaba oo kale way bay dhaba haddii dad may deganya sanka iyo kiigay lamadis iska dadar iroogam oo digilka ayan ogiya mara karbaashe may she Allahu akbar may sheego dooyana en harin iyo magaje may sheego dooyana magaje wallan roogayne asharaf iyo walaa sheego doona ya
Huwera ena iyo gafurka bakiga iyo kijo bakijo moonya. Sa. Marka walaagi iyo waliga iyo aaminsinyan kaaswa. Sa. Marka walaaloga imay leya. Kollay waxan ilaaha banin qadaray koode kala jabnaantan ilaahay nin qadari. Waxana walna nin ka taligali waaye. Oo nin ka taligale luqadayno antikaayen Afrikada no reben. Sa. Ya. Ilaahay duq Allah siyo iyo dawladdiyona ilaahay busku toosiyo kuwan rasuulka antuugni koode wallahi bilahi rasuulka luqadayno inkiren luqadayno no kaayen sa bentay ma wallahi luqadayno no kaayen luqaddi anaga lahayni no qari afrikaago af soomaali ku koola inta karakti abla magood war afrikaango afla magood ku koola inta la karay majiro majiro ya Majiro Afrikaan oo aflama goode ku koodaw nin idee wallahi Kenyaan ka bani war aan birti dheer markeena kooy Kenya tama ka sayna been aaran go Sawa birti dheer markeena kooy Hariif Suwaahili oo gori way weeray Sa Mayday webe me ku jawa me inta ku kooyti me ku jawaabi sayday Sa Ana shub hi le dooy we me toka waapi sayday Lako lama goode marka meel roogay Mayday wareha waa lagu la hadlaa waxay ku leeyeen maaragtay intee ka imaatay ku dhahay Sa ana naftirkay ana naftirkay mayday usu shuftadii askabati hadina shufta kale ilu kuluntay Sa tuugii hadda Soomaaliya iska dhaaftay hadda Kenya baroqte kan afkan ku koobayn inta ku kooyi Sa ani bayaban demedi marka samayday kan askariga may Soomaaliga may dooye adi amal sidan gamfurka umoonya oo tinta sangat kanta Somali hogena adi inta koyte ku dooy koyabi Kenya te ku mudoy adi inta koyte kalay ah adi inta ku koyti dooy may sugunte sagal dante isay dooy sa anana wadanki ana ka daladi oo qariiba ku koyoye ba sa marka en walaalogay ma in sheege luqadan haaranta enini bari an horta luqadan dirfangabe bentay maan luqadan because luqadan dirfangabe bariyo luqadan waxyaala badan adiyada dayto dhatiye ku dugto luqadan afka Soomaali inano no gaadi yarago because fara Omar iyo haba taako Ahmed Gurey markii an ibaray in la qiyaana dirte iyo qaray mid yo Abdi Ari Baraa ha abdi ali gur ari gur raa faadama kirligay karisa war an ibaraaso an warniyo kasaame kasaame luqad tan iska taabana kasaame may wal kas war tan luqad tan dirfa in kaay wallahi luqad tan oo Soomaaliya dhatiile ku koobanta wallahi billahi dirfki no haye ya war haba taa ku ibaroitan haba taa kama in kijiraan Awataako may imbaroyto may o haysta awataako awataako jareer miya markan ibaroy war nasi geeg dhan hadii nasiibunta sudu a nasiibunta kanu a hadii dhato okay ana ninkay way taariktis ba ibaroyti awataako markii taariktis ibaroyta awataako may ingabatiyan saway ii naftirsi Soomaali ma ka dalana ba Ethiopia way war an ka dalane am ka dalato an awataako may ogali iyo Sayid ka may ogali ana Sayid may ogali Sayid maya Soomaali may ingabadi Sayid Sidki haa taagan dhigin jawe Soomaali buma bayan ba. Marka ana may imbaroyta Soomaali ba ngahane ama Soomaali jiraa ba ngahane ana may imbaroyta faaduma kirligay karisa. Halimo arigay raacda ana may imbaroyta kanad. Sa. Lugoy kale ibarti ana may imbaroyta kanad. Suwaayli ibarti. Sa. May inkare reeboyta ana arigu raa arigu ira ana ereng roho may ijeeyan. Holey buma ayo dhaqan buma la. Holey buma an ereng roho holey ma aham sa ya ereng roho iyo magar ka jiifudo an holey ma sa way meel imba adi magar ka jiifudo an magar ma ka jiifudo adi magar ka jiifudo an ma imba barooyta arigu raa ma imba barooyta beero i bartiyan sa way marka walaaloge ma in sheege oo kuwa Muqdisho roogan askadeen ina luqad Suwaahili baradan askadeen ina Soomaali bantu sheegadan askadeen sheegada Soomaali bantu eteena jujubki hore dhamaadi walla sujuubo ma jiro anta runtu waa ina uu ka hadalno qadiyadayno ina ku koodno biimal jareerna ma in sheegane biimalki kale oo jilaga ayaa
iskareeba iskareeba bimal jireega iskareeba annaga jareera ana masheegadoyno dhaha gabiilki walaa magaaga de kulumi ileen ana saleemal markii lii dhoo fiiri anaada saleemal liidee kuwan magaaje magaaje saleemal may lile saleemal weele ii doora liidee ii doorana nagad kare maya adi ii door mee ana ii door mee saway ii door isaaq way ana isaaq ma nagad kare waa maya maya way marka in isku daytoona maga marka maya oo ii doora sagali macna da dirweel ka dhee no ma nagad kara baan saway haddii ana nagadona may ogya ina la heesta le ahaada wan saway in ana nahaaski la dhadhago way dhadhago ama gornyoogii la jajabiyo iddas gornyo ka jajabiyo gebertiyo atadi ilbung eta mal isiyaw an oksunya I know okya gebertiyo atadi ilbung eta hatadi luktu ke japsun ta mal isiyaw an oksunye sa sidi ada sheekti way niyo dadka alwa ay geliyo alwa ay geliyo bikaaw dadka si sheegada uyo bal ka bay mareekan bay uyo bay day freedom speech mana nin walba free way melan walla hay sida ama mar nin oo bir ka jira ma jiro hore alis adonsu jiri hada wal istad adonsu do ma jirto freedom speech way kooda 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 haddii la siindidilo Soomaali bantu waa ana la siindilo maxamed abdullahi farmaajo usba maxkamada heeg la ilo kor doonya kooda kooda ile musu madaweynagi Soomaali ee may haysida sharci mareeka united state haysida maxamed abdullahi farmaajo dalasho mareeka haysida haddii heeg Soomaali bantu la kalaayo maxkamada heeg usul ilo kore haddii magaca Soomaali bantu u soo diido maxkamada heega liilo kore maxamed abdullahi farmaajo markii maalanti oo maana usug maana oo madaweynimada la dooraday may dhay dad may jire oo intaas oo sano lagu maaday oo maana dhiigyo iyo dhiigayno ba is aqya dhay bantu iyo dhay wali bantu dhiigyo la koore wa dhay bantuuduna koobo la caburiyo la rabe muqdisho dhatiye la caburiyo la rabe mana caburuu Soomaano waana koodane maxamed abdullahi farmaajo dadka sadii hal bantu muqdisho dhatiye wala ka weelo ana bantu maana muqdisho dhatiis usku dhool dilo maxamed abdullahi farmaajo adi maxkamada heekan saaranta bariyo salaam aleekum bariyo kisaame wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh salaaman aad iyo aad aan ka mahadsantahay fikradaha nin sajeedadi kisaaman kasteen ya insha Allah billahi tawfiq sayo aywa assalaamu aleekum marka barnaamijkan ayaa dhaxgalaane kaas ma ahaay walaalkaana qaali Saleeman Weheliye iidoor marka iidoorka keysan oo ne mudoy tan ma kasteed iidoorku magaca way marka u biimal jilee gaatumud ilaahay sing waasmo biimal jiro magaca kulumi laakin biimal halko dir way biimal kuna jareer way aw biimal kan onay diraanahay una sheegudooy onay biimal jareer dhan rabo inas dhunciyo una Soomaali laang nin daw dalo fadoy qaatumad ilaahay suubiyo iyo onay dabaalki onay laka dhaadici aw dabaalki laka dhaadici oo waa isleena unuko waa isleena biimal maxamed anaha kaas run umuddo biimal maxamed haddii aad eto biimal maxamed hal leeway kan likiin dhane wan unku beelo wax biimal jareer wax la dhahay malaa unuk biimal le unka zeena lisiin dhane kaas biimal jareer badanaasha dil doone biimal jareer ka badan sheegatay marka waqti kastana fiiriya kan badanye ii kan yari ay sheegadaada ay dad sheegade Soomaalilan haddada ku koyti oo dir ada sheegadooyta biimal dira ay dhate kaas adil ka dhehe biimal jareer dir ma ah biimal jareer jareer way biimal jareer na shabeelooyin kale ma degaaw biimal jareer jubooyin kale ma degaaw ilaa iyoonay wabuga jinshi halaan dhan usi daadsan marka dad may jira oonay biimal jareer oo masganta laka haysada jira maskaxda laka haysada danta satan ahayn dan gaarna ahayn walaagi usu oonay diraa taha unuko oo dir ah walaalihiina dir baan dhulkan siinaynana wariya walaalasaytu isaga la siindee dhulkas dhul jareer waay biimala atan qof jilee meela malay jilee duur ka salay siinsa dhaxdegna unuko biimal baanaha hoolahaan waa isku leenaa isku dadaanaa la siindane walaalagun la siinku goyne walaalihiina yaal idanka jaran reer biimal jareer biimal waatihiin jareeratihiin
او بيمال جلي عدس هاي اسن اوغلا اسن انس بيمال اسي هاي اسن انس بيمال اسي هاي جلي اسي هاي لكن او بيمال جلي وا اوغا انس او محلاي ادر ادر ان ادي اد وهن بيمال جلي اسن وا اوكسن هاي انا او ادي جلي اتاي بيمال جلي وا اوغي هاي لكن وا كنت سبها مسكح سروا انس كا كاوريريو adiga biimaal aad tahay unuku biimaal hadaan nahay unuku diraan nahay war mashuun guli ay ku diideen iska diida soo joogsada maya aw biimaal jareer xilwaankaagana la arko aw biimaal jareer tuuladaadi jilaac ay ku talinan tuuladaadi deegaankaadi ciidamadaadi u madax banaanaaw unuga hadii la dilo adi u madax banaanaaw gabadhaada dil ku fsado adii u madax banaanaw iska dhaafa kuwo oonay maxalay aana qaati iyoonay oo la haasta kuwo qal waxaa jiro oo biimal jareer oo la haasta jiro laakiin biimal jareer iyo biimal jalee iska dhaqan ma aha iska dii iska maxalay dii ma wada qaataan mis guursadaan biimal jalee biimal jareer gabartiis ma siiyo biimal jareer gabartiis biimal jalee ma siiyo waa is ognahay haddii oo asiga aas sheegtay inuu dir aas yahay diida dir adiga dir laga dhaha maalka unuku dirmaniye u sheega biimal jalee ahe unuka dir baan nahay waa isleenahay diida biimal jalee mashuun guli waa ku diiday 1906-meeyadii mashuun guli intay u imaadeen ayay waxay dhaheen unuku waa isleenahay hindaa mashuun gul maxamed iyo biimal maxamed aan nahaa walaalaanahay way diideen ka kacay dheheen ka kac marka waa idin salaama dhammaantiin walaalaheedi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.